jiritaankaaga iyo shakhsiyaddaada waxay ku xiran tahay inta aad tahay intelligence, inta caqlaaga ku shaqaynaa, intaad qurxantaha ma ah, intaad dheertaha ma ah, intaad shati fiican soo qaadata ma ah, intaad backup soo samaysa ma ah, waa inta caqlaaga ku shaqaynaa intay la agtay. Caqligaagana intuu ku jiraa, intuu ku jiraa adiga kugu xiran tahay marka how to use it. Qof kasta waa ixtiraam bayna, laakiin dadka laamiga socda ma aragtay qaar badan oo socda ma dhahayno waxay lamid yihiin ari carabeedka ma dhahayno, laakiin wax badan kama duwan. Sabab ari carabeedka muxuu u nool yahay? Ari carabeedka muxuu u nool yahay inay caws iyo biyo cabaan iyo inay bataan, sax? Bini aadmiga dad badan oo ka mid a qayb badan oo ka mid a waxay u nool yihiin inay wax cunaan ayna bataan, sax wadalaa? Sax. Inay saastaa waxaa ku caddaynaya laba milyan saddex milyan oo dad ah ayaa laba nin ama saddex nin siday rabaan ka yeelaya. That's a fact. Saddex milyan ayaa laba nin ama saddex nin siday rabaan ka yeelaya. Taasaa waxay caddaynaysaa laba nin ama saddex nin waxay qumi karaan oo keli ah dad xoolo ah. Dad wax garta ma qumi karaan, guryo kuma xiri karaan, jidka kama xiri karaan, ganacsigooda ma jooji karaan, iskoolka ma jooji karaan, isbitaalka ma jooji karaan, meydkooda inay soo duugtaan kama jooji karaan. Soo saa darteed markaad laamiga socotid ari carabeedka iyo dadka socda inaad isku fiirso, isku qiyaasto, xisaabta ku darso, iskana ilaali inaad adigu ari carabeed noqotid. Haddaad ari carabeed noqoto, ninka ku ilaashadaa iska kaale. Ya? Are you with me? Mila hurdaa? Marka, this is they call the political enlightenment. Political enlightenment or the political conscience. Asaxwa siyaasiya aw lwacyi siyaasi. Wadamada horumaray waxay ku kala horumarsan yihiin dadkoodu inta uu leeyahay wacay. Markasta oo bulshada wacyigeedu uu kor u kaco waxay ka muuqanaysaa noloshooda: jid fiican, isbitaal fiican, iskuul fiican, baabuur aan jajabnayn, askar si fiican u libisan, diyaarado fiican, guryo dhaadheer, muraayado, bangiyo shaqaynaya, wax tareenno shaqaynaya, jido dhaadheer oo highway ah, beero cunto fiican ka baxayso oo isku aadan. Markasta oo bulshada wacyigooda hoos u dhaco, laami jajaban, iskool jajaban, isbitaal aan alcohol lahayn, diyaarad la'aan, tareen la'aan, biyo la'aan, koronto la'aan, asgiri xumo, dowladnimo xumo, xildhibaan xumo, ra-iisul wasaarenimo xumo, madaxweynenimo xumo, malaaq xumo, ugaas xumo, dhalinyarinimo xumo, xataa macalinimo xumo. Laanno macalinka waxaad rabaa inuu ku guulaysto inuu bulshada tala tusaaleeyo ama hoga tusaaleeyo oo bulshada ugu dhiso. Saa darteed hadda kor waxaa dagaalamay Jabaan iyo Raashiya dagaalamay. Dagaalkii waxaa ku adkaaday Jabaan. Nin Jabaaneys ahaa waxaa la dhahay ka waran Raashiya waa ka adkaateen. Dowladda Jabaan way ka adkaatay. Ka waramaa la dhahay dowladda Raashiya. Markaasuu u dhahay maya, dowladda Jabaan kama adkaan dowladda Raashiya. Wuxuu u dhahay macalinka Jabaan ayaa wuxuu ka adkaaday macalinka Raashiya. Markii Soviet Union oo diraday gacmeedka, nin Maraykana hadla wuxuu yidhi macalinka Soviet Union ama Raashiya wuxuu ka adkaaday u dhahay
macalinka Mareykanka. Laakiin ka warramahay macalinka haddii la cabsiiyo oo hadli waayo ka warram, oo asaga nafsadiisa laga dhiga arrin carabeed ka warram. Yah, waxaan idiin sheega ku warraba dadka inay ka dhigaan arrin carabeed taa cadowgooda koowaad waa macalinka. Cadowgooda koowaad waa macalinka cilmiga siyaasadda. Dad badanaa qoray, laakiin wuxuu leeyahay cilmiga siyaasaddu al-aaba al-mu'assisuun ama founders. Xorriyaddaada iyo jiritaankaaga shakhsiyaddaada waxay ku xiran tahay inta aad tahay intelligence, inta caqlaaga shaqaynaa, intaad qurxantaha ma ah, intaad dheertaha ma ah, intaad shati fiican soo qaadata ma ah, intaad backup soo samaysa ma ah, waa inta caqlaaga shaqaynaa intay laagta. Caqligaagana intuu ku jiraa, intuu ku jiraa adig kugu xiran tahay marka how to use it. Qof kasta waa ixtiraam bayna, laakiin dadka laamiga socda ma aragtay qaar badan oo socda ma dhahayno waxay lamid yihiin arrin carabeedka, ma dhahayno, laakiin wax badan kama duwan. Sabab arrin carabeedka muxuu u nool yahay? Arrin carabeedka wuxuu u nool yahay inay caws iyo biyo cabaan iyo inay bataan. Sax bini aadmiga dad badan oo kamida, qayb badan oo kamida waxay u nool yihiin inay wax cunaan ayna bataan. Sax wala laa? Sax. Inay saasta waxaa ku cadaynaya laa milyan, 3 milyan oo dad ah ayaa 2 nin ama 3 nin siday rabaan ka yeelahay. That's a fact. 3 milyan ayaa 2 nin ama 3 nin siday rabaan ka yeelahay. Taasa waxay cadaynaysaa 2 nin ama 3 nin waxay qumi karaan oo keli ah dad xoolo ah. Dad wax garta ma qumi karaan, guryo kuma xiri karaan, jidka kama xiri karaan, ganacsigooda ma jooji karaan, iskoolka ma jooji karaan, isbitaalka ma jooji karaan, meydkooda inay soo duugtaan kama jooji karaan. Saa darteed markaad laamiga socotid carabeedka iyo dadka socda inaad isku fiirso, isku qiyaasto, xisaabta ku darsato, iskana ilaali inaad adigu arrin carabeed noqotid. Haddaad arrin carabeed noqoto, ninka ku ilaashada iska kaale. Yeah? Are you with me? Ila hurdaa. Marka this they call the political enlightenment, political enlightenment or the political conscience, asaxw siyaasiya aw alwacyi siyaasi wadamada horumaray waxay ku kala horumarsan yihiin dadkoodu inta uu leeyahay wacyi markasta oo bulshada wacyigeedu uu kor u kaco waxay ka muuqanaysaa noloshooda. Jid fiican, isbitaal fiican, iskuul fiican, baabuur aan jajabnayn, askar si fiican u libisan, diyaarado fiican, guryo dhaadheer, muraayado, bangiyo shaqaynaya, wax tareenno shaqaynaya, jidad dhaadheer oo highway ah, beero cunto fiican ka baxayso oo isku aadan. Markasta oo bulshada wacyigooda hoos u dhaco, laami jajaban, iskool jajaban, isbitaal aan alcohol lahayn, diyaarad la'aan, tareen la'aan, biyo la'aan, koronto la'aan, asgiri xumo, dowladnimo xumo, xil dhibaan xumo, ra-iisul wasaarenimo xumo, madaxweynenimo xumo, malaaq xumo, ugaas xumo, dhalinyaranimo xumo, xataa macalinimo xumo. Laanno macalinka waxaa la rabaa inuu ku guuleysto inuu bulshada tala tusaaleeyo ama hoga tusaaleeyo oo bulshada ugu dhiso. Saa darteed hadda kor waxaa dagaalamay Jabaan
iyo Raashiya dagaalamay. Dagaalkii waxaa ku adkaaday Jabaan. Nin Jabaaneysaha waxaa la dhahay ka waran Raashiya waa ka adkaateen. Dowladda Jabaan way ka adkaatay. Ka waramaa la dhahay dowladda Raashiya. Markaas uu dhahay maya. Dowladda Jabaan kama adkaan dowladda Raashiya wuxuu dhahay macallinka Jabaan ayaa wuxuu ka adkaaday macallinka Raashiya. Markii Soviet Union oo dirada ay xagacmeedka nin Mareykana hadlay wuxuu yiri macallinka Soviet Union ama Raashiya wuxuu ka adkaado dhahay macallinka Mareykanka. Laakiin ka warramahay macallinka haddii la cabsiiyo oo hadli waaya ka warrama oo asaga nafsadiisa laga dhiga carabeed ka warrama. Yah, waxaan idiin sheega ku warraba dadka inay ka dhigaan carabeed taa cadowgooda koowaad waa macallinka. Cadowgooda koowaad waa macallinka cilmiga siyaasadda. Dad badanaa qoray, laakiin wuxuu leeyahay cilmiga siyaasaddu al-aaba al-mu'assisuun.